cid xabad idinla dhici kartaana ma jirto, cid idinlayn kartaana ma jirto. Cagaha dhulka ku xijinaysaan waddankaas sidaynu u badbaadin lahayn ayaa diyaar u ahaanaysaan. Maxamed Raxiil, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor dambe markaa runtii ma doonayna wax badan idin idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego haddaad tihiin dhallinyaradii gobolka Marwada Jeex ama caasimadda Hargeysa, innagu harta maxaynu doonaynaa inaan isweydiino xisbiga Wadani muxuu doonayaa? Xisbiga Wadani doorashuu doonayaa, nabad buu doonayaa, wadajir buu doonayaa, midnimuu doonayaa. Laakiin mid kalena wuu sheegayaa waddanka ninna xoog kuma haysan karo, ninna xoog kuma qabsan. Musabbiix xoog buu waddanka ku qabsaday, doorashuu ku yimi xoogna kuma haysan karo. Waayo sababtoo ah daydinkaan ogolayn, shacbigaan ogolayn, annagaan ogolayn. Nin maanta Soomaalilan intu dhoodhoobto marmar waxaan siraadaa dee dad baa inta riyoodaan dabadeetana riyada rumaystee malaa Muuse isagoo boqora buu ku riyooda. Laakiin Muuse Soomaalilan boqortooyo suurtagal kama aha. Soomaalilan doorasha ayay arrinteedu ku jirtaa. Xilligii beenta lagu dhaqi jiray dadka ee labada jaraa'id oo keliya ay waddanka ka jireen ee dadkuba wixii loo sheegay halkaa ku qaadan jireen, taasi way dhammaatay. Maanta nin waliba warkiisii moobaylka yar buu ku sitaa, nin waliba xogtiisii wuu haystaa, nin waliba balaasfoomuu dadka kala hadla wuu haystaa. Dhallinyaradii haddaad tihiin nin badan oo idin ka mid ah, gaarna waanu isu aragnay, kooxna waanu isku aragnay, hal wax baynu isku ognahay. Fariinta xisbiga ka timaadeena u dhaga nuglaataan soo taa diyaar ma tihiin? Xisbiga fariin wanaagsan baa ka imanaysa waddanka lagu badbaadinayo oo horumarka waddanka lagaga shaqaynayo oo midnimada waddanka lagaga shaqaynayo. Ninka isagu taasi kale u turjumaya ee isagu inagiyo hadlay noole waar nabad iyo wanaag baanu doonaynaa leh xumay doonayaan isagay u taalaa. Cid xabad idinla dhici kartaana ma jirto, cid idinlayn kartaana ma jirto. Cagaha dhulka ku xijinaysaan waddankaas sidaynu u badbaadin lahayn ayaa diyaar u ahaanaysaan iyo dastuurka waddankaa diidahayna. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.